بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كسو دواها channelkana farxiya kushiin asxaabteyda qaaliga ah markale muuqaal cusub isku soo noqosho wanaagsan. maanta waxaan inoo wadaa sambuuska qaabkaad u kaydsan lahayd asagoo barafnaad u karin lahayd iyo hilibka sambuuska qaabka ugu macaanaad u karsan lahayd. insha Allah waxaan rajeynayaa inaad ka heli doontaan soo dhawaada daawasho wanaagsan. sambuuskan dhaadheerka oo duduubka iyo sambuuska caadiga ah ayaa noo wadaa. إن شاء الله دينا عكلات وحن روا أيضا نايدن كفايدة عاقد يرى أيضا سمبوسك سفضة أو سميسن كرتد يمشي أتكهر الله إن شاء الله مركو روح حروا ننقص فولية دي انتو حقيقية لبر إلى سدح بكيري كدب وحن قدر عيا وحير أو عصبة انتاس كدب وحن قدر عيا وحير أو سليدة سليدي مركان قدروا كدب وحن قدر عيا هل بكيري أو بيا بكيري بيا وحال رابي إسكا عادية معناها بيا كل الماهن بيا إسكا عادية قصيصة si fiican oo soo qasaya foolida marka qasaysid lama rabo jilaac inay ka noqoto kisto inay yara adkaysiga la rabaa. hadda saan markay taa waan dhigayaa 20 daqiiqo 20 ama 15 daqiiqo camal aad dhigaysaa daboolka aad ku siinaysaa saan ay ku soo baxday maasha Allah ayada dhan waxaan ku dhahay bur oo wuxuu ku noqonayaa kaar iskarag ah bur saas ku soo baxaa soft sagaran jilaac lagama sheekeen karo marka hore hadii aad jilcisid waxa sagaran jilaac aad u ka noqonayaa laakiin kisto inay yara adkaysiga la rabaa marka dhigtid asaga yara jilcaayo wax yar saas isugu dhex celinaya kadib waan soo kuskuusaya. foolida aan rabo inaan sameeyo waa laba nooc mid balbalaar waaye oo maxaan ku yiraahdaa sambuuska duduubka lagu sameeynaya midna waa foolida caadiga ah wada taqaaneen labadaas fooliyaan rabo inaan sameeyo insha Allah ka faa'iideysi wacan. hadii ta channelkan markii ku horeysa aad soo booqato waxaan ka codsanayaa subscribe inaad taabatid kadibna gambareelka taabo si muuqaal walba u soo dhigo uu kugu soo dhaco insha Allah. tartankii ama maxaan ku yiraahdaa challenge-ga oo iscaateynta ramadaanka markuu koob yahay ayaan rabaa inaad idinku ii jeedo inaan miisaankan ku istaago ma fahanteen inta kiiloon ahay qof walbana is soo cabir insha Allah soo diyaarsada ramadaanka koowdiisa ilaa 30 maalmood si aan maxaan ku yiraahdaa si qurux badan miisaanka u dhigno insha Allah. sambuuski iyo maxaan ku yiraahdaa waxyaabahan oo family umba loo sameeynaya aniga hadda iscaateynaya mise qofka rabo inuu iscaateeyo lama rabo sambuus iyo waxyaabaha la shiilshiilaayo dhan inuu isticmaalo waayo inta diet ah ku jirtid lama rabo waxyaabaha sokorta leh ama maxaan ku yiraahdaa saliid lagu shiilaa ina isticmaashaan insha Allah maalin walba cuntadan cun lahayn waa soo gelin doona hadii Ilaahay yiraahdo intii afarka la gaarin si idinkana u sii diyaarsataan. waa u jeedaan burki waa soo fidiyo waxaan rabaa afar xab inaan dul saaro tan had fooliyada caadiga ah waaye kadib ayaan sameyn doonaa mid balbalaarka hal xabaan soo qaadanaya kadib saliidaan marinaya buraan ku dadaadinaya bur markaan ku dadaadiyo kadib mid kale sii dul saaraya macnaha saasan ku soo wadaa iyagoo dhan saliidii markaan mariyo kadib bur yaraan ku dadaadinaya saliid kale hadii aad isticmaashid waxa laga yaabaa in mid ka halaawdo laakiin bur hadii aad dhaxda u galisid saliidii aad marisid intaas ku filan afarta xabana kaama halaabaysa insha Allah. fooliyada ayada foornada lagu sameeyo xataa waa soo galiyo fooliyada dhaadheerta waa soo galiyo ayadana aad ay u fududahay. hadii aad ku cusubtahay channelka hore u gal insha Allah si aad uga faa'iidid waxyaabo badan. mid saddexaad ayaan dul saaray hadda hal xabaan oo soo hartay sidoo kale waxaan marinayaa saliid buraan ku dadaadinayaa ilaa mid u dambeyso saan ayaan ku soo wadaa insha Allah. dhinaca kale waxaa la rabaa birta canjeelada inay dab ku saaran tahay birta kuleel markay noqoto dabkaad u yareynaysaa dab yar la rabaa in lagu kariyo. fooliyadana sidoo kale hadii aad rabtid fooliyo oo kaliya inaad frinjeerka ku keydisid waxa sameynaysaa fooliyada markaad hagaajisatid bac ayaad ku xiraysaa frinjeerka qaybta iska caadiga gashanaysaa galabtii markaad rabtid inaad isticmaashid adigoo kala fufujinin aad soo saaraysaa kadibna waad yara kululeynaysaa kadib ayaad kala bixinaysaa waxaad u malaysaa fooliyada hadda samaysa amal saas ay ku soo baxaysaa macnaha hadii aad rabtid fooliyo oo kaliya inaad keydisid. intaas kadib birtu way noo kululaatay burkii wareega u soo jaray kadibna saas u saaraya hadii aad dabka ku daahisid waxa waay mid u kore way qalayl ka noqonaysaa macnaha way ka halaabaysaa wax yar leesas dabka ugu yar haysid waa ka soo dejinaysaa. kadib waxaan soo qaadanayaa mindi afar qayb ayaan ka dhigayaa bismillaahir rahmaanir rahiim afar qayb markaan ka dhigo kadib waan sii kala fujinayaa. fooliyada hadii aad rabtid inta waa ka weyneyn kartaa bismillaahir rahmaanir rahiim waa ujeedaan ma sha Allah si tartiib ah kugu kala baxaysaa mideeda kale
fooliyada markaa sidaa u kala fujisid baca ku guran kartaa, afkaa ka xiraysaa ama weelaa ku guraysaa, waa dabooleysaa waayo dabeesh haddii ay kaa marto qaleyl ay kaa noqonaysaa, hadhow way kaa halaabaysaa. saas ula soco ayadoo sidaa u kulul oo saasa u kala fujisay. waxaa la rabaa inaad meel kusii keydisid. dhammaan saasa usoo kala fujinayaa. mid walba waxaa la rabaa inay 4 xabo ay kasoo baxdo maadaama 4 xabo soo dul saaray. muuqaalka hadduu idin soo gaaro like noo saar, asxaabtiin usii share garay insha Allah. anigana dhiirigelin ayay ii tahay sida mar walba ii garab taagantiin, aad ugu faraxsanahay. fooliyada dhan waan soo kala fujiyay. tan hadda waa midda balbalaarka rabaa inaan sameeyo. 5 xabo ayaan rabaa inaan isdul saaro. midda koowaad buraan ku dadaadiyay, tii labaad ayaan dul saarayaa. sidoo kale saliidaan marinayaa, bur ayaan ku dadaadinayaa. fooliyada sida midda hore aan u sameeyay baan u sameynayaa. tii hore 4 xabo ahayd, tanna waa 5 xabo. 5 xabo 6 xabo inta artaas dul saari kartaa. laakiin haddii 5 iyo 6 ay tahay ama ka badan ay tahay waxaa waaye waa inaadan qafiif aad ka dhigin markaa fidinaysid, haddii kalena kuwa qaara kaa halaawaayo. waxyar markaa balaar ka dhigtid waxaa la rabaa inaad maxaan ku radaa aad dabka sii saartid. mid ugu dambeysay ayaan saarayaa, kadibna waan soo fidinaynaa insha Allah. waan soo fidiyay saa ujeedaanba. kadib dhinacyadan ka jarayaa, 4 dhinac ayaan wax yariis ka jarayaa. midaan balbalaarka iyo saan leh waaye intaan 4 dhinac haddii aad ka jartid macnaha inaad sii kala jarto uma baahnid. xabadan iyadoo saas u balaaran ayaad isticmaalaysaa. waan soo kululeynayaa. birta kulul ayaan saaraynaa, birta canjeelada. waxyar markay hoos ka yaro kululaato dhinaca kale ayaan u gudinayaa. hadda waa diyaar, waa ka dejinaynaa insha Allah. intaas ka badan waxaa way naga adkaanaysaa. 4 dhinac ayaa waxaan ka jarayaa wax yar oo dhuuban si micnaha si dhaqsi u kala baxdo. haddii aadan ka jaran waxaa laga yaabaa inay afka hore ay ka jeexmato, micnaha ay ka daldalaacdo ama ay si fiican u kala bixi waayso. waa ujeedaan midda koowaad. bismillaahi raxmaani raxiim. maasha Allah saas quruxda badan ay ku soo baxday. midda labaadna sidoo kale 5 xabo saan u soo kala bixinayaa. waa ujeedaan si fudud ay ku kala baxaysaa. fooliyada balbalaarka saana u sameysan kartaa. fooliyada balbalaarka sheekada saanay kusoo dhamaatay. saana u soo kala fujinayaa. ayadana sidoo kale weel dabool la rabo inaad ku guratid. dhinaca kale waxaa rabaa inaad tusiyo hilibka sambuuska qaabka ugu macaan u sameysan kartid insha Allah. digsiyan dabka saaray, kadib waxaan ku ridaa hilib maxaan ku ridaa shishiid nus kiilo. wax saliida kuma shubin. intaas kadib daboolkan dabka siinayaa. biyo markuu keeno waxaa la rabaa xawaajiyada oo dhan inaad u dhameystirtid. saan hadda markuu yahay waxaan ku darayaa qaadada oo wax yar dhiman oo xawaajir dhuub ah. xawaajir dhuub waa dubaysaa, kadibna waa shiidaysaa ama waa tumaysaa. kadib waxaan ku darayaa qaadada haafkeeda barbarooniga shiidan. kadib waxaan ku darayaa toon ilaa 3 xabo soo tumaysaa ama 2 xabo kugu filan. kadib waxaan ku darayaa kabsar caleen. kabsartii markaan ku daro kadib waxaan ku darayaa wax yar oo cusbo ah. cusbadaada ku badin karo adaana ku yareen karo. intaas kadib waa si fiican u walaaqaysaa. waxaan u soo qaadanayaa birta oo lagu jajabiyo maxaan ku yiraahdaa baradhada lagu tumo. hilibku waxa ay kuskus muu ka yeelanaysaan. waxaa u baahan tahay birtaas ama miiko weyn. kadibna saas ugu walaaqaysaa u jajabinaysaa. laakiin birtan aad u fiican tahay haddii ay ku taalo tijaabi. hilibka saas le ugu walaaq ku jajab. asaga dhan maasha Allah ujeedaan siduu kusoo baxay. si fudud ayaa maxaan ku yiraahdaa asaga dhan uu ku jajabayaa. kadib waxaan ku darayaa ugu dambeyntii wax yar oo saliid ah. kadib miikaan dhex marinayaa. dhinaca kale waxaa ii diyaarsan karooto iyo basal si yaryar aan usoo jarjaray. waxaan rabaa inaan kusoo daro hilibkii. waa ujeedaan siduu kusoo baxay maasha Allah. 2 daqiiqo oo kaliya rabaa inaan walwalaaqo si karootada ugu yara karto wax yar. 1 xabo basal weyn iyo 1 xabo karooto weyn aan soo hoolay. basashana si yaryariis aan usoo jarjaray. waan walaaqayaa, dabkan u yareynayaa 2 daqiiqo oo kaliya. waxaan rabaa kastoo karootada inay wax yar ay bislaato meeskoota camal ay noqoto. hadda waa diyaar, waa ka dejinaya insha Allah. waa ujeedaan hilibka sambuuska saan haddii aad u samaysatid aad ku anfacayaa. dhinaca kale waxaan rabaa inaan qaso burkii aan marin lahaa fooliyada. wax yar oo bur ayaa waxaan ku shubay baaquliga. kadib waxaan ku shubay wax yar oo biyo ah. kadibna si fiican ayaan u soo qasayaa.
وإنا سفي عنو قستد كستونا أي رقة في فسد waxaad u baahan tahay haddii aad rabto inaad finjeerka aad ku keydisid bacdan aw jeedaan bac qafiiftan supermarketka kuugu dhow ayaad ka heli kartaa bacdan dhinaca kale waxaa noo yaala waa saxamo caagadaha oo one time use waaye caagadahan 48 xabbe wax saas waaye ayagoo sad wax oo saan isugu xiran waxaa ka helaysaa supermarketyada caagadahan aaday ku anfacayaan sambuuska maxaan ku yiraahdaa ku hagaajisan kartaa qudaarta lagu keydisan karaa fooliyadii markaa sidaa usoo laabo waa isku cabiraysaa marka u hore marka aragtan isla egyihiin kadib ayaa burkii marinaysaa kadib waa saas oo iskugu soo laabaysaa codkayga karaal noqda maalmo waxaa hergab ay ahaayo codkayga si kale waaye kadib hilibkiian kusoo gurayaa karootada ogtiin caafimaadka u fiican tahay indhaha aragtidooda u fiican tahay ilaahay daawaha nooga dhigo waxaa fiican sambuuska inaad ku darsataan hilibkiisa kadib saasaa gudaha u gelinaysaa qaybtan kor usoo taagan wax yaro waxaa marinaysaa bur ah kadibna waa kusoo laabaysaa waa ujeedaan maasha allah xabadii koowaad sas quruxda badan ay kusoo baxday sidoo kale xabada labaad ayaan soo hagaajinayaa fooliyadii marka hore saas isugu jimeynaysaa markaa isku cabirtid kadib ayaa maxaan ku yiraahdaa burkii marinaysaa burkii markaa marisid waa kusoo laabaysaa haddaadan isku jimeynin aad isla ekeysiin hadhow kaa kala gaabanaysaa hilibkii markaan kusoo guro kadib wax yaroo buraa marinaya oo khafiif ah gudaha sidaa u gelinaysaa hilibkii inuu soo muuqdo lama rabo waa ujeedaan maasha allah aada u fudud yahay mid saddexaad sidoo kaleeto fooliyadoo dhan hilibkii sambuuska saana ugu soo guraaya sambuus badana hagaajisan kartaa micnaha waqti badan uu ku yaali karaa qaybta barafka gashanaysaa bisha dhanba haddii aad rabtid waxaa sameyn kartaa 2 mar ama 3 mar sambuusa sameysan kartaa kaamaha laaba isma bedelaayo caagana lama rabo inaad isdulsa saartid micnaha waxaan ka wadaa sambuus fara badan inaad hal meel kooda gurto aad isku dhadhajisid lama rabo space yar inaad micnaha wax yar u dhaxaysiisid la rabaa inaysan isku dhagin la rabaa ama isku maxaan ku yiraahdaa isku imaanin haduu baraf noqdo waxa wixii dhan way isku dhagayaan ma kala fujin kartid hadaa isdulsa saartid 5 xabo ilaa 4 xabo ayaa ku filan saxankiiba inaad ku gurtid kadibna bac qafiifkaas ayaad afka saaraysaa bacdi markaad afka saartid saxamanka dhan waa isdulsa saari kartaa micna ma lahan qaybta barafka gelinaysaa markaad barafka saa uga soo saartid lama rabo inaad dhigtid horaa ka karin kartaa waayo saliid waxaa la rabaa iyadoo yaro kulul oo qandac ah inaa maxaan ku yiraahdaa aad ku karisid haddii aad firinjeer ka soo saartid aad barafka intuu ka baxay ayaan sugaaya uu kaa halaabaya ma fahantay bajaq uu kaa noqonaa foolida dhan kaa kala go'ayso laakiin asagoo baraf ayaa saliid iyo yaro qandac lagu guraa saas ula socda insha allah waan tusin doonaa asagoo baraf isna uu karinaayo intaas kadib waxaan soo qaatay foolida balbalaarka waxaan rabaa sambuuska oo duduubka inaan sameeyo burkii labada dhinac ka marinaysaa markaad kusoo laabtid fooliyada kadibna labada dhinac ayaad ka laabaysaa sidoo kale labada gees waa inaad sidaa uga soo laabtid dhinaca kalena saas uga soo laabaysaa kadibna waa duduubaysaa qaybta u dambeysa waa inaad si fiican bur u marisid maasha allah aada u fudud waa ujeedaan isagana sidoo kaleeto sambuuska laalaabka qasab ma ahan hilibka aad sambuuska ku sameysay inaad isagana ku sameysid ukun iyo qudaar ka dhigan kartaa karaal noqda caruurta buuqooda ilaaha noo barakeeyo intaan haysanin caruur barakeysan ilaaha siiyo fooliyadan way fududahay maasha allah sambuus laalaabka saa ujeedaanba saana kusoo dhameynaya isagoo dhan sambuuska duduubka saana kusoo dhameynaya ujeedaan aada u fududahay maasha allah dhinaca kale waxaan soo qaadanayaa saxamankii caagadaha ahaa ayaan kusoo habeynayaa lama rabo markaad saxanka aad ku hagaajinaysid inaad isku dhadhajisid waxaa la rabaa wax yar inaad kala fogeysid waayo haddii uu baraf noqdo wuu isku dhagayaa soomaha asaga dhan wuu isku dhagayaa waxaa la rabaa inaad sidaa wax yar u kala fogeysid aadan isdulsa saarin 3 xabo ku filan halka saxan bacdan afka saarayaa firinjeerka qaybta barafka gelinaysaa qaybta barafka haddii aad gelisid kaamaha laaba ismana bedelaayo waqti badan wuu ku yaali karaa waa ujeedaan maasha allah dhammaan saana usoo xirxirayaa markaad soo wada xirxir kadib firinjeerka qaybta barafkan gelinaya waa isdulsa saari kartaa hadiiba bacad ku dabooshid bacyihian ku xirxirasaana ugu soo xareynaya firinjeerka qaybta barafka ah insha allah waxaa rajeynayna fahanteen mar walba intii aad rabtida kasoo bixinaysaa horaa kasii karinaysaa
sambuuska caaga ah rabina ku hagaajiyo idin sheega kan waa isagana aad u fudud yahay kan uma baahnid fooliya marka hore burka fidinaysa gabadhan ka iibsada ama gado hadii aad reer Kenya aad tahay ama reer Nairobi aad tahay ku keenaysa insha Allah caaga saasa u kala furaysa burkii oo soo fidisay oo qafiif aad ka dhigtay ayaa sida ugu daboolaysa saas marka ugu dabooshid kadib waxa sameynaysa waxa soo qaadanaysa hilibkii labada dhinac ayaad ugu shubeysa hilibkii marka ku shubtid sidoo kale qaybta kale aad sida ugu gudinaysa kadib waxa u baahan tahay wax yar oo biyo ah biyo ayaad dhinacyada ka marinaysa kadib waa isku soo laabaysa waa jaraysa maasha Allah sambuuskan aad u fudud yahay caagan lagu sameynayo gabadhan ka iibsaday gabar Soomaaliyeed waaye alaabo fara badan ay iibisa alaabta ay gado dhan waa idin soo dhigi doona insha Allah si aad u aragtaan macnaha waxaad u baahan tihiin aad uga dalbataan Ramadaanka mashiimaha iyo waxyaabaha ay iibiso dhan insha Allah muuqaalka xigan ka soo dhigi doona alaabaha ay gado Ramadaanka aad u idin anfacaya waa ujeedaan maasha Allah sambuus saddex gees oo maxaan ku ilaahay bila fooliya ah ugu dambeyntii waa karinayna sidoo ku soo baxo asla arkayna maasha Allah si qurux badan ayuu ku soo baxay fooliya haduu lahayn waxa way fududahay Soomahan saliid iyo kulul ayaan ku ridaynaa kan waa midka caag ku sameeyay waxa rabaa inay idin tusiyo qaabka uu ku soo baxayo caaga marka aad ku samaystid waad u jeedaan kan caaga waxa rajaynayna ka faa'iideen fooliyada kale oo barafka marka ka soo saartid saliid lama rabo saliid oo maxaan ku saliid aad u karkarayso qiiqaysa lama rabo inay noqoto wax yar marka saliid kuleel ay noqoto waxaad ku guraysaa sambuuskii oo baraf ah oo aad ka soo saartay barafka markaad ku gurtid waxa la rabaa si tartiib inuu u bislaado barafkan uu ka baxaya si qurux badan ayuu u bislaanayaa fooliyo maxaan ku iraadaa markaas la hagaajiyo macnaha sambuus markaas la hagaajiyo amal ayaad u maleysaa markuu ku bislaado maasha Allah saana ku soo wadaayo ujeedaan uu soo yar gadgaduudanaya hore hadii aad ka dejisid waxa si fiican uma bislaanaya saas ula soco kasto baraf uu noqonaya kan kalena sidoo kale qayb yar oo tijaabe ayaan karinaynaa hata hal isbuuc hadii aad rabin sambuuska inaad karisid hal mar bilowga Ramadaanka ayaa waxa sameyn kartaa wax badan inta sameystid hal isbuuc ama laba isbuuc sambuuska la cun lahaa ayaa sameysanaysaa qaybta barafka iska gashanaysaa maasha Allah hol fududeen ugu dambeyntii waxa rajeynaa inaad ka faa'iideen insha Allah waa ujeedaan maasha Allah sambuuskii inaba caadi ma ahan muuqaalka like noo saar asxaabtiin u sii share gareey jazakallahu khayran waad ku mahadsantiin daawashadiin email walba joogtaan dhamaantiin waxa idin leeyahay Ramadaan Kariim ilaahay na gaarsiiyo kulli maalin mislaaw maalin xasaas ka soo hartay kuwi soomo laga aqbal ilaahay naga dhig insha Allah please like and share waxa idin kaga tahay khayr caafimaad ma salaam